marka hadalka waxa ciidamadu waxay u noqdeen waa tala caadiya waa wax la isloog yahay ma aha wax jambala iyo wax kala laabasho ayaa wala kala shakiyo ma jirto شنتي كن نن هرتيا والله انا حتى برسنتج مركي بقوليده لو غدفتو ان حتى دات برسنت كيمان دول باهنت حتى قيب كبدي دغالك ايسن جلين او قبيلها قار كود لوورني ورسي هارا نغدا وحنا انغا كوفيلان مركا مهمه هادلكا وحي تو كوفينيا دغيسو مامولكا دغيسو دغيستا مامولكا انغو ودوغتينا بابليك فيجر بان هاي نينكا وحنا مالينيا دي دد بدون ايغا عانسن وا جيران لكن ددكا اوغو افكا دهير دي سي خاتمه دفاع عام كجرا انغو نيو وحا الربا بريباريشن وحا ليرهدو system key dowladnimada la daadajinayo ma garad ee dadku markii ehel yihiin oo tolnimo kugu yimaadeen oo tolnimo kugu heeliyeen oo waxa weeye soo dagaal galeen oo sanadku dadku dambayleeyeen fiirid qofku dambuu leeyahay aruru ka soo tagay waxa laga yaabaa ma garansa marka waxa la rabaa dadkan inay isku filnaasho gaaraan wixii heel looga baahdo mar walba waa diyaar qaar ba jiray xitaa diiday Cumar Maxmuud iraano noqon mayna niyo ilaa hawsha dhinac u dhacdo marka wiilka yiraa habar gidira ee isagoo dhogor la dhogor oo digir ka soo urursan taalka soo fariista ma jirtaan iska dhigaya so afgaro aan hadli ba karin oranaya ma jeerteen baan ahay kan baan ahay oranaya inaad argacali waxa weey reerkay anaga ana ma jeerteena ana maxamuud saleeban ana dulbahanta oo nin reerowda inaad ana labadaba ana dashiisha ana war singaliya markii inaad anaga reerkayga maalin ba qolay yar sheegato inaad aru muulido anaga sometimes xeelaa qaar kood inaad xitaa iska hubi marka qofku igu yiraahdo ciida galaan ahay hadalka soo ku finayaa marka qofku igu yiraahdo ciida galaan ahay waa iska hubiya ilaa shan odayba hubiya ciida galaha telefoonada ka hayban wiidiyo confirmation ma sameeyo ugu dambeyntii ssc loo dardaar wulin hartiga meesha jooga sidoodii buu jeega waxba anaga dhulka naga ma yaalaan waxa weey ninkii waxa weey aniga iga dheer iga dulbood ama ciida waxa weey afka ku soo qaad ama waalo dulbahanta waa ki maanta muuse bixii awoodiisa fiiri awoodiisa waxay marasa ugbad aragsan ninka ka dhamaan la awoodiisa ugbad aragsan baa isugu soo dhamaad ma ninkaas aniga intii la dagaalamo iyo hor imaan karay aniga arcaas adar waa jilaac iska daayo maxamud kan xiyaa uga dhigantay uga fuqaba soo dhiganiyo waad maasantay garad soo laasan badan shay waa generalkaas in ssc dhibaato macni meeshan kama jiraan teeda kale waxaan daadifaynayaa hadal mataqaana madhad meesha ka yeeriyey oo ahayd waxay ahayd ciidamada Puntland ciidamada Puntland maysan ahayn waxay weeye ciidamada mataqaana gobolka mid leeyahay waana ciidamada mataqaana guriguura meesha doonana macni ka xiranaya marka muhiimadu waxa weeye dadka inta badan muuliyada asoo qabanaysid laandeer waxaan ka cabsan lahaa macnaheedu inta badan waxa ka hadashay waxyaalaha dowladda ah iyo aragtiyaha kama hadashid macni meega iyo qabiilada iyo mataqaana waxyaalaha dadku ay wadwadaan marka muhiimadu waxa weeye in ma taqaana ka cusan lahaa doodada iyo hadalka qofka leh qabiilka mataqaana asagu sameynaya kaas macnaheena ka hortagtid arinta kale aan rabaa inaan ka hadlo weeye in horta waxaan macnaheedu waa siyaasad weeye siyaasaduna macnaheedu waa isla wareegtaa ma taqaana de waxyaalaha lagu meereysan iyo ciidamada leeyahay ma taqaana de dhammaanta macnihii saasi yeelay macnihii waxaas dhamma waxa been wey ma garatay marka ciidamadu waxay u soo baxeen arrimo ayaga garab ah dadkuna inay fahmaan baa fiican teeda kale cidda ay tumaysa iyo cidda mataqaana wax wadana waa dad mataqaana la soo diray waa dad mataqaana mataqaana kulligood qabta jamaanta meel laga keenay arrinta kale ayadana ugu muhiimsan waxa weeye in horta meeshan wixii ka dhacay iyo wixii mataqaana dagaal la soo jiray iyo wixii mataqaana beelka intaba mar walba diyaar baa loo yahay dhammaanta macani maanta u baqimahayo awooddooda iyo kartidooda bay meesha ku joogaan ayagaana isku filan meesha doonan bayna gaari karaan haddii ay gacan u baahdaanna mar walba garabkooda ayaa nahay arrinta kale iyadana mataqaanaa dee la rabo in dadku ay fahmaan waxa weeye iyo mar walba waxay ogaataan siyaasadda iyo mataqaanaa caqliyadu inta way soo dishaa dowladda Puntland dee waa maamul halkaa ka jira siyaasadiisa iyo artiisa ba leeyahay asagoona dee dagaalkaasi kumuusan jirin wax faragelina kumuusan ahayn meesha qabaa-ilaha ka dagaalamay qabaa-ilaha mataqaanaa mar walba ka ahaa winner marka muhiimadu waxa weeye dadka ku dhumanaya
شاتيغا متقانا قبيلكا ومتقانا سحن استعمال داي قبيلكا سنهي ادو الى قبيلكا دين ان متقانا اسك دغتيدو تاد فيسيد وا لغا خني هي تيدا كلا انت بدن قف واحد جدو عليا كرسون درو ام متقانا دي ان متقانا كلا هلي سيكون جي مركي قفكو حدو ما كان ساي هي قف قلبديسو اي متقانا نيديسو اي كخنت هي او ربا قبيلكا انو شيكتنا ني هو انو سو دون مريسنينا جنرال قبيل كان وطحي هادي يا سيدي هادي يا سيدي مركا وحد ليدahay قف ولو يراهدا ان سياسه ما ان تنكر يدي جات بان حويه ان ولي مع دمانس اوفيشيالا ان اسكو دحسين خاتمي بنتلان او ورك بنت ام تقنا لوريجي وي ان ددكان دد ولاا وي وا لو ما هلكا ديغن ايغانا ما تقنا دي اركتودا اي وخي ما تقنا مكا جين معي ودا حلسنيا لكن خلاف موقدا او اوفيشيالا ان معني مجرم كرتي وانا ما تقنا دي وان حقيقه دبتا marka waxyaalaha laba loo qaybiyo wararka warna waxay warar ma تقنا suuqiyo ku tarkuteen ah waxaan wax weey waxaan garanaysaa official oo muuqda markani wax official ah hadda ma taqaan aad jiray mid jiraan garad waxaan samaynayaa Umar waan si doora Umar baaban waan ciidamada waxaan doonayaa dadka warkumada shiilka inaan ma taqaana aan warka saxda ku siiyo mawluuda waagaan ismayna arag wariyaha saaxiibad welcome back saaxiib min waxa tahay aad doodaha u qabta qolkiisana aan isugu nimaano waliba nin aqoon iyo diin oo wax yaqaan ba tahay ma shaa Allah amarka u soo gudbo saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo ama aan qeexo horta ciidanka guuray ama ciidanka baxay ciidamadii Puntland ma ahan waa qayb ka mid ah Umar Maxamuud waana ciidankii maraaga ka dagaalamay ama maraaga qabsaday ka badina meesha ma soo dhaafin dad waxa way la socotaan iyo diin aan ogeyn maantii Soomaaliland ay ka baxday meesha ciidankii maraaga joogay ee taangiyasho wardiini iyo taangiyasho way ma garad ee ciidankaas sababta u bixeen ama loo qaadeen hadii aan ka hadlo ama in iyo qeyxo dadku waxyaalo badan bay ka hadlaan hadaa la socotaan ama waagan social media la socotaan ama idaacadaha aad dhageysateen waxa soo qulay culays gobolka mudug oo Arshabaab ah maanta hadii waati laga hadliyay waxa taa gumartooraha gobolka mudug ee dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug amarooda ur saxaafada wada qabteen way taalahayeen garab aanu in siinayna haddii cabatan taangiyashana meesha laga soo qaaday gudad baa la yiraahdaa oo meel ka sheesa gaalkacyo oo xuduuda laga difaaco garow waxa loo jira gaalkacyo taangiyasha iyo ciidamadaas dhinacaas culays laga dareemay ayaa horta loo qaaday mana aan ciidamada Puntland iyo ciidamada harti oo baxay waana qayb yar oo kamida waxa meesha ka baxay waa laba taangi markii horna taangiyada tan wixii loo keenay ama meeshaan loo keenay markii hore asalkoodu taangiyaash horta hadda ogtiin waxa loogu talagalay taangi baa loogu talagalay iyo goobta madaficda maanta baahi kama jirto gobolka Sool oo taangiyaal maanta la keenay taangiyaal hal taangi baa ka shaqeynayay maanta 16 taangi baa yara laba taangi waxa laga soo kacshay meeshii la yiraahdo Warwar saddex taangi waxa laga keenay meesha la yiraahdo magacyada buhol mise waa afar laba taangi wakiil laga qabsaday inay cambaashe lix gaarna waxa lix taangina waxa laga sidee taangina waxa laga qabsaday Soomaaliland maanta waxa way marka baahi taangi oo halka ka jirta horta ma jirto taangiyashan lama soo wada qaadin ciidamada Umar Maxamuud ay qabteen ciidankii loo jiray Birjeex taangi ay qabsadeen sariintu yaala oo dhinaca Soomaaliland waa laga qabsaday iyo beebayaasha qaar kamida waxa marka loo baahan yahay dadka u sheegaya waxa aan jirin inay aan saxo taa horta waa qodob qodobka labaad Puntland iyo khaatuma wax khilaaf ah oo ka dhaxeeya ma jirto khaatuma meesha wax uga soo maraan ama meesha wax uga soo degaan waa tikadaha Puntland
شلا أودن بيسي بابور تودن بيسي بطلان ولا منوعين تكور إن بابور تجنكا كسودجو سمالا حتى وصدقها لما أقرأ هذا صعد قفش عمل لما سودكرو وحلف الصحي اللي قد قال في الصال يا مدويد وحشيت بابور dad ganacsataa inay ku soo hoos u teen oo dad ma taqaana ganacsataa magacooda intee baa ilaa baa anshuur goma laga qaadaya hadda marka waa ogtiir maal oo ku yaa 20 gaari baa kasoo dagay hadda kuwa kale kasoo daga meesha wax uga yimaadaan saad uga yimaado wax marka wax khilaaf oo ka dhaxay ma jiraa taas waa qodob mid labaad kala siyaasadda xamar taale ee Puntland iyo Soomaaliya khaatuma ma qusayso wixii danta khaatuma ah ee xamar kaga xiran waxay u lami tahay maamulada Soomaaliya taasuna ina dadkaasan kaliye waxaan raa markaa ina sheego ciidankaas sababtay u bixeena waa sida hadii loo baahdo bifritana way iimaanaya laakiin culays ka jira oo al shabaaba xasan hadda wuxuu dagaal baa ku qaadaya haddii u baahantayna gudoomiyaha gobolka mudu ku qora arrimaha ina dad u bixeen arrimahaas weeye mid labaad oo kale anaga nama matalo halka kana nugu ma matalo ama dhulbaanta ahaado ama ma jirteen ahaado wixii dadka been ka sheegay oo kala kaxaynay waa inaad dadka xogta ka qaadato Umar MJ een hadalka adaa ku wataan kula dhuqan ninkan green anigu markuu Umar soo galay uu araraybiya waa surre raad waa surre de ana hadda soo ma degin waa lay soo wacay nina green waa surre surra tahay 2023 ka lagu bartay baraankii baa tama jirteen baa sheeganaysa ninka halooga qolka iron woman buu yimaada waa la garanayaa aniga waxa xogtaas dhinaya aa ogada aan dhamaan waxa jira dad soo qaatay magacyo kale oo qabiil walba iyo qoys walba leh adiga mawlida maanta magac ay qof kara intuu soo qaato halkaas wuxuu soo caay kara gabdhaha intuu magac uu kala soo qaato iyo sawirka koobiyeeyo marka inaad taasna ogow qolkaaga waanu kugu nimaanayna haddii aad u baahantay information kaasna waxaad ka dhageysan ka dhaan radio Deltir gudoomiyaha gobolka mudug iyo galmud ku qor walaal ninka ugaaska soo qabta dashisha soo qabta ninka dash ahmed dirbaax weena garanay aniga ma garanay markaa beenaan barnaamijka soo fogaaya waa soo ninka green ugu qoranta inaad dhimaa Umar hadhamay uu kaadi Umar u dhamay haas inaad aan soo kufiyo taangiyaasha sababtay u bixeen inaad culayska noocaasa iyo bay u bixeen waana ciidamadii difaaci jiray gobolka mudug ee fadhi jiray gudud oo halka magaalada ka sheef xataa fadhi jiray sidaa weeyo gudugna waxay ku taala meel furan al shabaab iyo wax noocaasa markeena dir culays kale iyo dib kale ma jirto siyaasad ka dhaxaysa Puntland iyo khaatumana ma jirto oo khilaafa oo reedan taagan asana waxa ku cadeyn karta wax kasta oo Puntland khaatuma u soo daga shala u dambeyso baabuurtii baa soo dagay canshuur laga ma qaadin marka baab saas u bixeen ciidamada inta kalena waa joogan hadii loo baahdo way soo celinayaan laakiin police and police waxaan rabaa qofka aad soo qabaneysid inuu yahay qof la Umar waa ku salaamaya yes boss weeye anigu waa kan Umar weeydii haddii reerku ku dhumanayo adag garanayay waa soo saaray anigu yarkaan ma garanayo laakiin anaga qofka afka ayaa ku hadli kara waa Yunus boss waa ninka leeyahay dirir oo hadeer halayay oo dhulbahanta ah waa nimankaas hartini kasta hado ninkii inaad armiyaasha tag joogo sida Umartii la yaqaanaba anagu afka ayaa ku hadli kara laakiin ninka aan ogsan ma dhageysanayn laakiin waxaan ogahay malaayiin qof inay afka ma jeertaan ku hadasho warjin socda Abu Umar Mahmud baa maxaa meel kale ku gaasay abaanka uma jawaabiyade maxaa mawlid maxaa khaldan dee way hoosta yar qof ma damu dhaartay dhaartay waa agwaankii martiina halka aliye cunugu uma jawaabin socda baa ma jeertayno Umar Mahmud oo waliba siyaasi weyn la hadlayo ma niga wala wareysan kara laakiin uu dhaartan ku aaminay qofkuna hadduu dheer dhaartay diniyo mawlido midal mawlido meesha ay joogno urso mala nusirteen mawlido meesha aynu joogno waa TikTok nin habeen in adeerki meeg u qaato ka xanaaqay ba jira mid habeen libaax loo diri waayay ba jira reer kasta dib ugu soo laafta adeer waa laga yaabta taana waa inaad ogaatay waa la socota marka waxyaalo badan iyo xasarado badan ba meesha ka jira laakiin ciidamada haddii weydiisay aniga saakan aan la hadlay caawitaana burti lay fadhiyaan sababtay u bixeen ama u guureen waxay ku jirtaa social media nader macne wax dhiba oo halka ka jirna ma jiraan new boss ninka la yiraado iyo ninka dirba afka ku hadli kara iyo nimanka kale aad taqaanid waan ku soo laabaya aan waad xil dambe ii taa kaliya kaliya waan ku dhameeyay hadda waan salaamaya Umar salaam Umar salaam balaari tasii deena macne waad salaamaya khair baa uu ilaaha bay dambe way waa habeen insha Allah ku baan ka dhigana way mawlid mawlidow habeen walba nagu soo xirtaa meeshaan mugtay markaa ku imaada habeen dhaweydna nagu soo xirtaa dood ay socotay ma sorry saaxib late time bay hadon leeyahay waay balliis waay salaam saaxib salaam alaykum abwaanka guud ee daarood weeye aad iyo aad
ها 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 أنت عندك وارك عمر محمود ينعطيه أنا ملايين يرو. ها ما يحرك. فيري نيو ما أوكي. ضد كمرك أوري سيريس نيو مددرنا وساحب بنقرأها. قفك إنتايتل منتي إنه ليه ما قشة حرية هي وحرب وكوه الذكر. ما يحرب يقفكو قفك دول يبغى نارتو نار دخول ضروري هذا. والله غير كاسان هاي. ما قفك هذه مرك سو قفك عسمي سن مكتئ إنديفيدوال إنتايتل منتي. شو شو يروح أنا. ها إنديفيدوال ها وحقوق ذي سو قفك ولا يه. لكن غير كلا لكن قف أنا أحسن. لا دنيك هيا يا قبط ده. سوسي عيا. أنتوري ون هو الدواء سوري هاي. من نوع يا لادي. نيجا هذا كيان لقنا حق الوسيده. أيه. حالني مرنا واحد كهل ليس موقتهي نعلا كهل ليس نعذو دي مركلفتي جديبة individual entitlement ما قلي كره نعذو لا individual entitlement ولا قلي كره ها سو قلي كده هاو ما دام نعذو ما دام لقى هل يصير individual ولا لقى هل يصير شخصي ولا لقى هل كره سي public أما سي common ولا لقى هل كره ما قرأت أما تا individual entitlement تيجا مركل قفك وين أكشرت نعذو دي مركل قفك وحكي لي يعني واحد إلتهاي إلتهاي ويرهبر يقعد إلتهاي مفهمت ده هاي هو مقرس هو personal views وسمع تاس نعذو دي ولا قصارة يا ماشي وحلا قل لي يا subjective سج بكس كيس على قل ها anyway صاحي فيري نعذو مركل سوق هذا ليس قفك وين قفك هلا يسوق هذا تا إلا مكت نعذو لفتي هذا قف بقى هلا ماشي تاجني ما resource كورك سيدي الله هلا يو حكي لك هلا resource resources worka magaran saay ayun bala ku fam garaneysa ha okay marka ma waxa aaminsantahay adiga ciidanka kale inay qabiil ahaan yiri ice we see no allah maana magaratay qof maani gudbiya si caadiga ha ciidan dawladina ka rumaysantaado horta niyo ciidamada de u soo gurmaday khaatumo ar waxaan aaminsanahay de qaar iyo meesha kaarayaal iyo baabuur waaweyn iyo resources ba baxay ma arugu eeg macnaha qaab dawladeed u eegmayno waayo si ciidanku ay sheegeen يفنو منه هي ماشي دي يا لوحو ها إن سب بيلاد هان غير هان مقران ساي اللو سو قرمدي وحاقيد اللا حاقيد اللا اللا يو مركا بيتو اللان شوقنا مركا باشا تستور كان نو سارا رقم كيقا كهل رقم بيليهين داد اوهل إليهين اللو يقان اللي جسي منتيو شرعيا داد كاس مكهل لين دعوضا نيو معناها دعوضا مانتك دعوضي ميه مكان ده قبيل كالرات راعي ده وحي مكتب وياد مكتب في ميلتري وحالي هذا منوفر واتقان صوما هذه مرة ها ميلتري دريلنا بوان قرنية انت بوان قرنية حد مركا ميلتري ماشي فيري انكور ميلتري ماشي حكسو تقي ماشي قرم بكوي من مدو تشوغي وليبا مراقها ميلي لهذا المياه ما هو مكرا قاند دقم ديني ومراقها ويصوما ها مراقها لكن دودة خسعو مقرأة اوكي فيري مركا وح ماشا خلافا دودة هذا محارقة بطريقة سيدة انا قدو هاي وريشانة سيدة أكيد دم بقى لفت جاي تايتل متي ده كسائر يصير يصير ماكو أركب مركب ده كيف الحرين ساقف البويح ربيس كل شيء غير يا ليه بتوريها بدها دي لبوا أولك رأي يا لينيو ما مقرس دوت ده محيط هاي محاط دوت دوت يروح في لينيو عيدا ما ده العيدا ما باور تانجي يعني من تكنيكيشن أو أي مفهوم أيه يجعل وحال ماشي اللي هذا بقى نفسه كل شيء يعني كي يجور هي ما هذا هذا كوشة مس جوايا واتقع حلا يا ماش اللي عمارة يبعدوين يبعدوين وما قش ميله هذا الشمال وقبل كمدوك بالكويا لا حبنا ومشيان وحقب صدي نمك أفكار جفتي وعيس لها ماش اللي هذا كل الدجاج كودي والله قب صدي بض مس جوا ماش اللي علدار كل واحد والله هيستان نمك هذا ياشا مسف وحيس ما ينير نمك أفكار جفتي ها مركا أنت سعوريس إيو بيس كلها هاي مركا تكنيك كذا أن يوحان يوحى الله صق هذا إن كيس ف متعدي دعه سبت هذا ركتني من كل إيراد قل مدوك قيبتي مدوك مجال قال كعيا كتكتي توس بوح أتجر حر دير مجال وين كشيء لا تكيلو متر بوتشر حر دير حياة كطالة هوبيا يعلر بود حيسا نبرك فور سكوريت باربوس فور سكوريت باربوس نبرك نبرك كيس صق قل وعيدا في قل مدوك نكل إيراد قيبتي دعه وقال كعيا شو جم فهمت هذه نكل إيراد جنرال قرطية
marka meeshaan maneuver mil dagaalo Soomaaliya waxa ka socda wajiga badan ma fahanto marka wax meeshaan cara iyo wax is haysta iyo ma jireene hadba meeshii problem ka jira milad ciidan ku aadaya marka muslimiinta ah sax waana maqlaysa gudoomiyaha gobolka midig wuxuu ku yiri galmudug wuxuu u sheegay iyo labadii gobol wada joogta radio daljir baa laga dhageysanay by any time aad dhahdaan kaalaya we are there way la joognaa adiga kalsooni dareema marka fiiri meeshan waxaa jira moogta alliance iyo dad badan oo contract gold agreement baa la dhahaa general gold baa heshiiskaas kala ma fahantay qayb diidii laakiin ci saaxiib waxaan ku diinayaa maxaa arinta public looga dhigay qowaadida loo soo sawiray ee media loo geliyay iyadoo dagaalku socdo anaga waa kala dhaqan duwanahay moogta iyadoo dagaalku socdo oo sool dagaal dheesa asaano dagaal ka socdaan doorasho gelinay degmooyin saddex isku haysanay anaga dhexdayada xabada ma taqaana baarlamaanka dhexdiisa lahayn wax soconaya male waa in doorashada deni lagu khasbaa qolo kale waxay lahayd saaxiib dooni mayno waa in sanka laga geliyaa masaaj bicaus qofna kuma yaalo moogta xukunka layskuma wareejiyo way soo ururi markaa haye marka inaadan waxaan waa iska sheeka markaasba doorashada iyadoo socoto anagu ishaysanaa dagaalku socday marka haddana waa saas wey anagoo galmudug dul taagan oo caawinayna walaalahayo ayaan waxaanu doonaynaa mataqaanaa dhinaca kalena dee the most powerful state-ka maanta waa naga awood badan tahay khaatimo ciidanka iyo hubka ay haystaan annagaaba sabood ka rabnaba hadday marka saaxiib meeshaan waxba ma jiraan qofkii kalena wuu iska raaxaysan karaa dhallinyaraa dee ma fahamto dadku discussion bay gelayaan way raaxaysanayaan way kaftamayaan arrinta marka halkaasaan uga baxaya oo kusalaamaya marka bal kala duwanaashaan yar eegaynaa waa mahadsan yahay jinso arrintaa waa sheegay bal xagga kalena aan wareysi ka qaadnay iyagana idinkaa somalilander ugu qoran tahay bal doodan ku hayna waa arrinta ciidamada laascaanood layidhi way ka baxeen waxay noo sheegeen nimankii dee afka media ku hadli jiray in ciidamada arrima security baarbo soo baxeen oo nimankii afka duubnaa ay u baxeen somalilander soo dhow ninkaagu qoran tahay saasma bixina waa loo diyaarinaya ma fahamta waxa la yidhi xabaal iyo ninkeedi waa loo kala tegay baa soomaalida ku maamaadaa dadka deegaankan degmada laascaanood iyo buuhood la degan iyo somalilan waa loo kala baxay boolisiga somalilan ay ciyaarasa ee arrimaha dibadda ana way ku salaysan tahay inay dadka aan deegaankan u dhalin inay iskaga baxaan waxba yaan gidaara la isjirsiinin iyo galmudug baanu caawinaynaa iyo reer hebel baanu caawinaynaa iyo waa arrin siyaasadeed iyo waxaasoo dhan waa la iskala tegay dunida saddexaad ee afrikaanka ee somalilan ku nooshahay boolisi siyaasadeed baa somalilan ay kaga qeyb qaadanaysaa inay nabadgeliyo iyo degenaansho ay kusoo dabaasho xaaladda degmada laascaanood tii baana keentay maanta deni iyo soomaalida koonfureed ba in loo sheego dhulkan in la yidhahdo somalilan weeyaan dadka deegaankan wixii aan ahayn waa inay ka baxaan intaa wixii waxa weeye dood raacinaysa ee rafaraysaay lixda bilood ee soo socdana dhammaystirkeeda iyadoon dagaal dhicin cidiba dagaalamin mushkilad kala dhicin in waxa weeye qayb qayb ama kalluun ha noqoto qoladii kalluunka ama fish ha noqoto ama makadaraay iyo waxaweye dadkii badaha iyo xeebaha ka yima ha noqoto way iskaga baxayaan waxaan kuu diirayaa somalilander boy ninka adugu ma lugu miyaad ku leeday ciidamadan baxay maadaa amar siiyey ta kale adiga maxaa kaa galay ciidamadan baxay iyo shaqo saameyn miyaad ku leeday adugu maxaa arrintan ciidanka maxaaani waxaan ahay muwaadin somalilandera marka dalkayga iyo dadkayga iyo bulshadayda inaan luuqadooda ku hadlo dowladnimadooda ku hadlo waxii diidayaa ma jirto dembina maaha inaan xaqiiqada iyo waxaa jira inta aan ogahay xogaalka ka ahayna inaan bulshada la sheergareeyo wax dembiya maaha marka waxaan ogahay uun meeshan xabaal iyo ninkeed in loo kala tegay uun degmada laascaanood iyo dadka deegaanka uun in waxaweeye iyo somalilan loo kala baxayo arrintaasuna iyadan xabad iyo dagaal dhicinna inay qolooyinkii boardinka iyo xuduudaha kasoo tallaabay iyagoo nabadgelya iska laabanayaan amarkiina ay qabaan wasaaradda arrimaha dibadeenu ay shaqaynayso
dowladnimada iyo waxa weeye afrikaankuna in dowladnimada uu maanta ka duulayaan wixii intaasii dhaafsan ee reer hebel iyo qabiil iyo kan iyo fuluus iyo jifiban waxaas oo dhan waa laysla soo dhaafay waad arkaysay soomaalida koonfureed halka ay ka istaagtay maanta marxaladda waad arkaysaa buntlanta laftigeedii iyo deni waxa weeye etoobiya markii ay tageen iyo xaaladihii ay la kulmeen marka waxba yaan la isxijinin dood ma dhalaysayaan lagu rafanin waxba yaan halkaa lagu rafanin dood iyo wax kale yaan laga raadinin lixda bilooda soo socda insha allah inagu halkan wada joogno haddii aynu wada nabad qabno xiraarkeenna dadka dhulkan iyadoona colaad iyo mushkiladtoona ka dhicin nin weliba tuuladiisii uu ka yimi maamulkii uu lacagta iyo masaarifta ka qaadanayay inuu ku laabto insha allah degmada laascaaroodna iyo dadka deganna soomaalilan iyo iyaga waxbaa ka dhexeeya wixii ka dhexeeyana insha allah inay si nabadgelya ku dhumaysaan barajeenana ilaa buuqi ibraan stress diniyogal horta niyo waan iska degayaayo anigu xoogaa maaragtay dadkan falsafadan maaragtay riyada ahe argagixisada ahe malay maqlaya si clear horta falsafadan jilicsan ee ma garanaysaaye hablaha uun hadda isugu soo ururtay ee soomaalilanta layidhi wax ka hadlo horta anuu mar horaan horta xiray laakiinse macalasaf inkasta nafteeda raalli gelinayo horta soomaalilantan uu ka sheekeynayaa waa taynu ogeyn aynu xaaladeeda ka warqabnay oo mawlidow aad ninka waalan u noqotay yacni soomaalilanta uu ka hadlaya waa soomaalilantii mawlidow markaa tiri sida isu dhaamo dadka ma garanaysa xaqiiqada ku noolada markaa tiri waa tii ninka waalan lagu qoray horta tuu ka hadlaya waa taa ninkaa soomaalilanta lagu qoran tahay waxaan ugu soo gabagabaynayaa horta niyo how nin baa waxaa yidhi islaantiisa ka lambar weynaa maahmaha caana markaas waxaa layidhi bari buu u marin jirayo markaasaa muudgala marka waxaa layidhi nin baa islaantiisa ka lambar weynaa xoogaa waa ka qoora weynaa markaasaa bari buu u marin jiray habeenkii maalinkii dambe reerkii guuray reerkii markuu guuray bay tiri warbaridina waa kasoo guuray intuu yidhi soo soco markaasuu yidhi kiio qalalan baa ku sugaya anigo dhulbahaanta waa kii horta kiiba horta ku sugayana dhulbahaanta kii ku cadhsaday 170 gaadi kaa qaaday marka intaa waxaas hadal iska dayso bal ninka waxa weeye siyaasadda soomaalilan waa taasaayo soomaalilan siyaasad bay ciyaarasaayo soomaalilantu miyaysan ahayn tii 7 jeer nasabiyadeeda bedeshay miyaan ahayn ee oromo u gashay ee israa'iil isku qaaday ee mar irir somaalo noqotay miyaysa soomaalilan taa ahayn mid kale miyaad ii sheegaysaa marka soomaalilan darow su-aal baan ku weydiinaya goormaad adeerka faysal cabdi bootaa naga soo deysanaysaa ugbaad aragsana goormaad naasaha uga fuqasaa nin ugbaad aragsan awooddiisiba ugu soo ururtay ba aniga wuxuu igala hadlayaa dowladnimo iyo system iyo horumar buu igala hadlayaa ninkani muudka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadar muudka xajista mid waxaan arkaya sura ahoo ilaahay ba cadibay oo diir ilaahay ka dhigay oo laangaaba sura ah oo majeertee sheegana xitaa waan arkaya kaa geliin ugu qoran tahay marka waxaad samaysaa niyo ragga waxaa fiican markaad soo hor fadhiisanayso inaad wax xaqiiqa alla soo hor fadhiisato waad ogeydoo mawlida waxay yidhahdeen garaad jaamac baa dhintay waa la xira waxay yidhaahdeen waxaa la dilay hebel falaalug caaqil falaalug ninkii afhayeenka khaatumaa la xiday way wadeen say uga socotay hadda ugbaad aragsamay dadkan imana marka dadkan waa dad iska khayaaliga jecel waa dad iska jecel inay waxay doonaan sheegaan arrinta noqotay ciidanka waa si dadku kuu sheegay fasecurity babos bay waxa weye u noqdeen teeda kale ninkan hadda ku odhanaya soomaalilan siyaasad bay ciyaaraysaa iyo waxaase ku ciyaaraysaa waa ninkii indhihiisoo shan hubkiisiina ka cararay waxaan ku yidhi ma garanaysaa jeneraalkii ugu sarreeyey ciidankiisa faysal cabdi bootaana jeneraalada la mid ahay way isdilaan markay fashilmaan ambalas buu adeerka faysal cabdi bootaan ku cararay markaase waxaa doonaysaa intaa anigii hor imaado inaad siyaasad igala hadasho anigu inaan kaa hadlo waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan adigu kaa siyaasad fiican ahay soomaali qofkii kula hadlaa markaa tirahda soomaalilan baana afku kabkaa gelan iga aamo siyaasad ahaan waad u dhimatay awood ahaan waad u dhimatay marka waxaa samaysa walaal ninkan waa qoora weyne waana ninkii qalalnaayo weli ku sugaya 15 daqiiqa ku sugaysa raggu waa raggii hore raggii waxa weye koofil dilay marka waxaan walaal waxaa samaysaa taa intaa yaraysato goormaad ugbaad aragsan soo dhaafaysaa adeerka faysalna soo daysanaysaa waaaantahayna waa diirka ha laga warqabo kuwan dirta diir ilaahay ka dhigay dulman weeye marka yuusan majeerteenka ku gabanin aad baan idiin salaamayaa mawlid xoogaa xaal baan bixinayaa ma fiicna qolka siyaasadda in lagu caytamo dumarkan waxba soo hadal qaadan mayno
وارد بريسيدن فرانكيو بدنو سياسية أسونا رنتي سو قلي وسودو وينينا أحيا ترسلا إلا هذا رون مينكا بريسيدن ما سليا وي هل قلب أكو ترسلا هل قلب أكو ترسلا بريسيدن بعد أسونا أرسل one second نيوه مولي أنا أنا كارن أنا مود قلدي أنا هرت أت ما سنت هاي نكا يو قرن تسو مال لامبوي نيوه مولي ذا نكن دو بي سي سي حاخذن دوال قاري حاخذن ميتا مولي ذا وحاملين يا وكا مولي ذا وحاملين إنها كور خبتيد وسير كماليد بنتلان وسير كأربعه دبده إتوبيين كل مين أدس أبابا تعال ما كبر قبته أرت وكبر هيا ها آه نيو وحي بنتلان إيو يعني ما كان لي هذا إتوبي هالشيء سكوا جلين إسكاش وكان إسكاش وكان إسكاش إنه إسكاش لان معركة جيس كأفريكا إتوبي وحي كل حرتي شروطه بدن شروطها وحي كمدة أنت سير بينها غريب شروطها وحي كمدة إن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حسن ليفا في مدقل ان بنتلان عيدن كسول او جو اني كلا بخدو دمان ورنكاغا سرو انغا هنو ايل شيغان انيو دبيلكاغا فول دبيلكاغا فول دي يا مجرتان هكو سو غب عالم كودان سو سارتن عادي اسكن دبيلكاغا شغو مجرتان وي سارين لفتودي ماركا بنتلان هشيسك لا غلاي او نينك ليرادو او ام ديبا ماركا سو انغا سو ماركا كوسلاي سو لا غلاي وخه ييري hadda rabta inay heshiis gala iskaasi ah oo geest afrika waxa sameeysaan ciidankiina inay jooga ee sool kala baxa wayna aqoonsanahay ina istiitiin soomaaliyana wax ka godeen dinina wuxuu yiri hadda intaas ii sameeynaan shuruudda koowaad ugu horeysa waa ka baxaya sool baa ciidanka ugu horeeyna waa ka bixin kuwa kale dhabri ama saadamay baxayaan dhamaan waa gobolka sool waa ka baxayna mana soo dhaqan qabiilkiisa noo sheegay qabiilkiisa qabiilkaaga noo sheego يا قبيل كيس الشيخ غفر الله قبيل بما يشكو سوق لاي إنك هم مجرتين من ورصة فولية مجرتين لابو دي فضماء دماها قبيل كيس مجرتين وانو سرى الشكتا بيسنا ما مغلسة دودين كسعونينا فوقس كاد دودين خارنو قبيل كشاكتاي ديانا قوحبانا قبيل قلين مرقراني نو مقراتي لكن دودين مهمكا way president bad dadan guud ee wad maqliisan filay la caawada onaysay mawlidow mawlidow ka yar dhex gala adigoo raaliya inamadii imka naasaha iyo hablaha way ka sheekeynay intii calitaan bay daadageen dood iyo aragtina waa laga hadlaye adigu maad qabannin oo maad joojinin oo maad oranin waxa ku sheegay dood kale hanu ku furin waxa jira waa magaran saahay dood baa imka socota dood baa socota qabsan yahay oo qabtay wuxuu yiri naga daacayn dad dhahanaya dumar ayaa soo qaadin dumar ayaa soo qaadin baa waxaan ka hadalnay sida way president sida hadalka si ka qaado martwaan waan ku salaamay mowlid saaxiib ramadaan koor baa imka dhameystay ramadaan soo gelin ma soo gelin misay adey walaalaha kale dhamaan hortaniyuhu arrintan ciidanka puntland oo meesha ka baxay aan aad iyo aad iyo aad baa loo dhameeyey oo looga hadlay waa garta ma jiro horta khilaaf u dhexeeya puntland iyo khaatumo arrimahana arrimo ma ahan ay puntland sida dad ka dhigayaan ethiopia ayaa waxay tiri heshiis baan kula gelayaa therefore ciidanka galaba puntland heshiiska ethiopia uma baahna wax muhiim ah codka kor u qaad xoogaa codka codka ma lay maqlaa qalbi maqlaa heshiiskaas ay ethiopia ay puntland la gashay hargeysa iyo mou-da iyo maxaan ku dhaha laascaanood midna ma khuseen heshiiskaas markaa fiirisid macnaha aynu u fiirino macnaha political scope markaan ku fiirino waxaa kuu soo baxaysa heshiiskaas ujeedada ugu weyn ethiopia ay ka lahayd waa in ay pressure ma aragtay ku saarto xasan sheekh maxamed hargeysa is not that important mou-gaas is already gamekaas wuu dhammaaday somaliland iyo maxaa ku dhahaa iyo ethiopiana way lose karaysa is not gonna work wayna ka samirtay ethiopia arrintan la leeyahay heshiiskan arrintan lagu leeyahay ethiopia waxay pressure ku saaraysaa puntland meesha ka baxda wax jira maaha totally habeerata wax jira maaha ciidankan way baxeen waxa kale oo balantu tahay any moment oo ciidanka loo baahdo any moment oo ay u baahdaan
ان عيدن كبنت لان ميل فوقنا متجينا ميل هالساعة هيك صبريان بيتجينا إلى هالساعة يبر any moment أو دجال ومشى كسر لابتو أو لوب بعد عيدن كسر صلاب أنا وديها ان عيدن كلا أو بحية أو بنت لان أه ومشى لقى صهري من ميتشرتو أنا ما هم عدد كان كشاكيني أنا بوم بونس أنا totally وحش لبا okay ان التاسو حقيقة أن ربنا كوشي ان بنت لان مشى مركو هرا استراتيجية كلا هاي استراتيجية كلا هاي نوع هاي دكان SEC rabitaan koodina ku taageertay oo ku taageertay maamul been noqdeen wax dan oo kala u qarsoona ma jirta Puntland SSC na maanta waa maamul aad u xoog badan hub fara badan bay soo gateen dhalinyaro fara badan oo ciidanay qorteen haddii aad xusuusato labada dagaal ugu dambeeya ee dagaalada ay ka galeen meega galay balle Umar iyo mataqaana meeshaan ee dagaalada ugu dambeeyay rubanta u khaasay ahaayeen cid kale oo u dagaalantay ma jirta filimada dagaalamay een idii ka dambeysana ciidamada way qoranayeen hubno ay soo gadanayeen taageeradina way haystaan warad isku filan awoodna leh Puntland diyaar waxay ula tahay in ay u dagaalanto oo difaacdo iyagu markay u baahdaan iyo waxa uga baahan intaba inta joogtana joogaysa marka taas iyana waqti badan kulmin madaxweynaha Puntland wuxuu ku shaqeeyaa mawlido fiiri madaxweynaha Puntland wuxuu ku qasbay inuu ku shaqeeyo rabitaanka shacabka Puntland isagu uga toray shaqada Puntland rabitaankoodu waa in SSC ay noqoto maamul jira dadkiisu u sugan yihiin ee rabitaankooduna loo meelmayo dad badan waxa jira SSC ka soo jeeda oo hadalada dhaqto meelaha ka yiraahda si la mid ah waxa jira dad badan oo ka soo jeeda Puntland oo hadalada ma taqaan dhaqto meelaha ka yiraahda xaqiiqdu laakiin waxay tahay in la isku raacsan yahay laba shay dadka Puntland iyo maamulka Puntland waxay u aqoonsan SSC maamul xor ah iyagu ma taqaan rabitaankooda maamul ku sameystay een waan uga dambeyn arintaas diyaarna xuleen wixii taageero walaaltinima oo ay uga baahdaan SSC la waxay go'aansadeen inay maamul yeeshaan oo ku midoobeen maamulkoodaas weena sidii uu heergin la ka shaqeeyeen horta taas waa arinta Soomaaliland een odayga Muuse aan wax ii muuqata mawlido een inuu isleeyahay een waxa abuurta xaalad dagaal lama ahan dacad markaan ka hadalno dhalinyaro yaryar oo shacab oo qoray oo baabul ku soo gurayaan u jeednay een dhalinyarada yararka ah xabad macnaha dagaal may gelin khibrad ciidana ma leh waa dad shacab oo hadda tuuto loo soo xiray tuutuhu moogtahay xaniyo ku yeelnay askariga kaaligmayo wuxuuna ka horgeynayaa dhalinyaro intooda badan hal sano xabad riday oo subax walba mataqaana dagaal ku jiray oo mataqaana aad iyo aad u caboon buu ka horgeynayaa dhalinyaradana een waagii hore dadka military aan la askareeyay markii ay mataqaana nimankani uu Muuse bixiyey dhalinyaro badan oo dhowr jeer buu moogtay wuxuu sameeyey mobilization oo dhalinyaro badan qoray waxaa la yiraahdaa waxay 25 August macnaha keenay khasaaraha ugu badan ciidanka Soomaaliya ku keenay waxay ahayd dhalinyarada faraha badan ee shacabka ah ee intuu tuutaha u geliyey oo meesha geeyey ma waxay keentay inay qoriyihiina ka cararaan markii xabadu si fiican isugu gaartay mataqaana baabuurtiina ka cararaan similar timid la mid ah dhacaysa hadda tan Muuse wado waxaan ii muuqataa aniga nambarka tirada badan faa'iido badan ma leh oo dhalinyaro tuuta loo xiray weeye oo deegaan ay salaheyn ku soo socdo ciidankii hore u haray.